داود يا هلكن ودا اوس ميديا كسر ودا وركي وجود بيا واسدي حالة ديجان كمساجد على جدود الجوب الكشاب الله ده حكدي بدقال كي حوجنا ساعدها بدن قات الشركة على ديجان كاسي يا كسر ديجان كحوجي وجود بيا يعني دين كجها نا إيه سيدو كل واحد جرد إيه جو تاجر صن على الشباب أمر كاسي كهلا دقال كي شري دعي عيدا كدولة الصومالية هلكي حد كسر جيهن iyana waan eegi doonaa iyo liba dhaqdhaqaaq marka halkaas laga dareemayo dagaal maanta marka la fooda in is daro waxaan kaloon daawadaal idin soo gudbin doonaa beesha mursada oo marka ay ka dhex bilaabatay khilaaf ayaa ka taagan duulaanka lagu qaadiyo degmooyinka Ceelbuur Galhareeri iyo sidoo kale Wabxo waxa jira xilibaan iyagu diidan qorshaha hadda duulaanka u soconayo waanu eegi doonaa sidoo kale danta laga leeyahay arimahaasi waxaan kaloon idin soo gudbin doonaa kooxda Alshab oo laga dilay mid ka mid ah gudoomiyasha degmooyinka gobolka Hiiraan waliba waxaa dilay ciidan ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed sidee dilkiisa ku soo ragashay sidee se lagu ogaadayna waanu eegi doonaa wararkaas ayaan daawadaal muuqaalkan ku faahfaahin doonaa marka la soo dhawaada waxaan ku bilaabayaa dhankaas iyo gobolka Shabeellaha Dhexe xaaladdu waa mid degan laakiin wali cabsi iyo dagaal ayaa laga baqayaa in marka uu ka qarxo deegaanka masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe kadib markii shalay dagaal aad u xoogan oo lagu tilmaami karo kii ugu qaraaray inuu ahaa ee ka dhaca gobolkaasi ayaa waxa uu dhexmaray ciidanka dawladda oo garab ka helaya maleeshiyaadka deegaanka iyo sidoo kale dagaalamayaasha Alshabaab oo iyaguna garab ka helaya maleeshiyaad deegaanka ka soo jeeda oo dabcan iyagu u dhashay degmada masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe dagaalka waxa uu bilowday shalay subaxnimadii hore waxaana uu soo gaaray ilaa iyo qorax dhici shalay iyadoona la sheegay in dagaalkaas dhowr jeer isku soo laabteen ciidanka halkaasi ku wada dagaalamay si kale hadii loo dhigana deegaanka masaajid Cali Guduud waxaa ku dagaalamay abgaal oo u kala safan dowladda iyo Alshabaab dagaalkaas ayaa waxa uu geystay khasaare baaxad leh oo dhimashii dhaawac baleed iyadoo aan la ogeyn xogta rasmiga inta uu gaarsiisan yahay khasaaraha laakiin waxaa la sheegayaa dagaalka in la isku adeegsaday hubku noocyadiisa kala duwan inta dagaalka uu soconayo ka hor dagaalka intuu san bilaabanba sidoo kale deegaankaas waxaa diyaaradaha Mareykanka ay ka fuliyeen duqeymo markaasi ay dabcan ku cabsi geliyeen dagaalamayaasha halkaasi joogay warar hore u soo baxay ayaa sheegayay in Alshabaab ay si nabadgelyo ay isaga baxeen deegaanka masaajid Cali Guduud aysan ku dagaalamin ciidanka dowladda ayaa shalay barqadiina gudaha u galay deegaankaas laakiin kadib waxaa qirxay dagaal aad u xoogan u muuqanayay mid shirqool ah oo markaasi ciidanka dowladda lagu shirqoolayay in gudaha u galaan deegaanka kadibna halkaasi lagu gumaado dagaal aad u xoogan oo afarta jiho ka bilowday ayaa masaajid Cali Guduud ka dhacay dagaalkaasna waxa uu dabcan geystay khasaare xoogan iyadoona ciidanka dowladda ee huwanta oo ay la socdeen kuwa deegaanka markaasi lagu qasbay in deegaanka isaga baxaan dagaalka xoogiisa duleedka masaajid Cali Guduud ayuu markale ka dhacay iyadoona warar soo baxay ay sheegayeen in dagaalkaas uu isagu noqday mid dhowr jeer la isku soo laabtay oo marba qolo ayaa la jabinayay ugu dambeyn ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa waxay ku dhawaaqeen gudaha u galeen masaajid Cali Guduud hayeeshee kadib dib ayay isaga baxeen inta aysan qoraxda dhicinba maadaama sida ay dareensanaayeen haddii halkaas ay ku hoydaan shabaabkii shalay oo idil ay la xarbinayeen aysan quusan doonin oo ay habeenimo markaasi soo weerari doonaan deegaanka waxaa dib ugu soo laabtay dagaalamayaasha Alshabaab hayeeshee shabaabku waxay sheegayaan in dagaalkaas iyagu aysan qayb ka ahayn oo dagaalka ay galeen oo keliya maleeshiyaadka deegaanka sida Alshabaab markaasi xubno taageersan ama warbaahinta taageersan ay tabisay dagaalka shalay waxa uu toos ugu dhixiyay dadka deegaanka ku abtirsada beesha Warsangeli ee dega deegaankaas iyo sidoo kale ciidanka huwanta ee markaasi duulaanka qaaday Shabaab dhankooda wax war ah ma aysan soo saarin marka laga yimaado sheegashada dadka deegaanka wax gard u hadlay oo iyagu sheegay in dagaalkaas iyagu ay galeen mid ka mid ah nabadoonnada degmadaas ayaa isagu sheegay in keligood ay la dagaalameen ciidankii dowladda ee soo weeraray isla markaana ay dabcan khasaare xoogan ay gaarsiiyeen hadda waxaa la soo warinayaa deegaanka masaajid Cali Guduud maanta oo axada inay gudaha ugu sugan yihiin dagaalamayaasha Alshabaab ciidankii dowladda ee soo weerarayna meel aan sidaas uga fogeyn masaajid Cali Guduud ayay ku sugan yihiin qaarkoodna waxayba dib ugu laabteen degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe xaaladu waa mid cakiran saacad waliba oo maanta ka mid ahna rasaas ayaa dhici karta si dadka deegaanadaasi ka agdhow ay soo wariyeen dagaalkii shalay waxaa la isku adeegsaday hub aad u culus oo dabcan isagu ka duwanaa kii maalmihii ugu dambeeyay la isku adeegsanayay ciidanka dowladda iyo waliba sidoo kale dadka deegaanka ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay howlgallo nabad ah waxa ay ku qabsanayeen deegaano Shabaab ay joogeen oo isaga baxayeen laakiin masaajid Cali Guduud sidii la filayay ma aysan noqonay dagaal aad u qaraar ayaa halkaasi ku dhexmaray labada dhinac intii dagaalka uu socday waxaa sidoo kale isgaarsiinta hawada waxaa sidoo kale hawada ka baxday isgaarsiinta sidoo kale waxaa ay bii halkaas dabcan dadka ay markaas cabi jireen
barakac xoogan ayaa ka dhacay deegaanka oo shalay iyo maalmihii ka horeeyba waxaa la dareemayay masaajid Cali Guddoon dadka rayidka qaar kood inay halkaas isaga haajirayeen oo isaga qaxayeen maadaama ay dareensanayeen in lagu dul dagaalami doono. Si kastaba ha ahaatee saaka xaaladdu way degan tahay, waxaase la soo warinayaa in weli la isor fadhiyo oo ciidanka dowladdu ay doonayaan mar kale in weerar rugal celis halkaas ay ku qaadaan. Dagaalkan cidda gashay ama weerarka soo qaada waxay ahaayeen ciidankii ugu badnaa ee markaas lagu abaabulayay maalmihii la soo dhaafay degmada Cadale ee xeebta Saaran. Waxaana la aaminsan yahay in duulaankan masaajid Cali Guddoon uu dabcan farin u yahay ciidanka dowladda oo la leeyahay meelaha shabaabku ay daneynayaan sahal laguma qabsan karo oo waxay ka xigaan geerida. Masaajid Cali Guddoon oo hadda deegaan yar ah ayay dowladda Soomaaliya sidaan ula xarbinaysaa waxaa la isweydiinayaa khasaaraha ka dhalan kara dagaal ka dhici doona degmada Aadan Yabaal oo la leeyahay shabaabka iyagoo hal ka mid a uu nool yahay diyaar uma ahan in deegaankaas ay markaasi ka baxaan. xaaladda masaajid Cali Guddoon iyo weli sidoo kale daawadayaal wixii warar ah ay kusoo kordhana wararkeena kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. markana gobolkaasi Hiiraan, saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka ee gobollada dhexe ka howlgala ayaa waxay ku dhawaaqeen inay dileen mid ka mid a guddoomiyaasha degmooyinka gobolkaasi Hiiraan. howlgal shalay ciidan macawisle iyo kuwa dowladda ay ka fuliyeen gudaha degmada Muqokori ee gobolkaasi Hiiraan ayay ku sheegeen in markaasi ay ku dileen xubno ka tirsan kooxda Shabaab. sargaal u hadlay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo warbaahinta kasoo muuqday ayaa sheegay in ay dileen guddoomiyihii degmada Muqokori ugu magacaawnaa maamulka Al-Shabaab, waxaana uu sargaalkaas sidoo kale sheegay inay la dileen ugu yaraan 5 xubnood, ha yeeshee ay hayaan meydadka 2 xubnood oo mid ka mid a uu yahay guddoomiyaha degmada. mar la weydiiyey siday ku ogaadeen in ninkan uu yahay guddoomiyaha degmada Muqokori ayuu sheegay sargaalkan u hadlay dowladda in markaas dadka deegaanka ay u xaqiijiyeen in ninkan uu yahay. sidoo kale ciidanka dowladdu waxay soo bandhigeen 3 qori oo ah nuuca AK-47, booshash oo xabada ay ku jireen ama rasaas ay ku jireen, iyo sidoo kale gacanka ay isticmaalaan dagaalamayaasha ee markaas isgaarsiin ahaanta ay u isticmaalaan. waxaana ay sheegeen sidoo kale in degmada Muqokori ay markii howlgalkaasi kasoo fuliyeen kadib ay markaasi dib iyagu isaga soo laabteen deegaankii ay ka weerar tageen. ciidanka dowladda iyo macwiisleyda ku sugan gobolkaasi Hiiraan ayaa hadda u muuqanaya kuwa iyagu qaadaya weeraradii lagu yaqaanay kooxda Shabaab oo qaab dhabagal ah ayay markaasi ku weerarayaan ama qaab markaasi jabhadeen ah. haddii aanu eegno dhankaas iyo beesha murusada iyo duulaankeeda gobolka Galgaduud ku wajahanna, beesha murusade ayaa waxa ay hadda aada u dareenaysaa qabsashada degmooyin ay ka mid yihiin Wabxo, Galhareere iyo Ceelbuur, sidaas oy tahayna ciidamadii ugu badnaa oo beeshaasi ah horkacayaana saraakiil uu ka mid yahay Xildhibaan Jacfar ayaa Muqdisho laga daabulay Hiiraan ayaa la geeyey shalayna waxa ay tageen degmada Maxaas ee gobolkaasi Hiiraan. ujeedkuna waxa uu yahay inay markaasi duulaan ku qaadaan degmada Wabxo oo ka tirsan gobolka Hiiraan. hadda waxaa soo baxaya warar sheegaya in ciidanka beesha murusade ee duulaanka dabcan ay ishayaan oo khilaaf uu taagan yahay. xildhibaan uu ka mid ahaa Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow ayaa iyagu saluug waxay ka muujinayaan hannaanka loo wajahayo, sidaas ay tahayna Jacfar iyo kooxda uu hogaaminayo iyagu waxaa ka go-an duulaanka inay qaadaan haddii xildhibaanada kale ee beesha murusade ay markaasi diidaan ka qaybgalka duulaankaasi. Wabxo ayay hadda ku wajahayeen ciidanka murusade, waxaase weli jira in dagaalkan uu yahay mid aysan markaas u dhammeen beesha murusade oo idil. sidaas ay tahayna waxaa la isweydiinayaa guulaha ay gaari karaan beesha murusade. murusada markay Wabxo weerar ku qaadaan iyagu ma waxuu noqon doonaa si nabadgelyo in deegaanadaas ay kula wareegaan, mise waxaa dhici doona dagaal la mid ah kan hadda ka soconaya gobolka Shabeellaha Dhexe? si guud daawadayaal wixii kusoo kordhaa howlgallada iyo dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka jira qaar ka mid a gobollada, gaar ahaana Hiiraan, Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe, wararkeena kale ayaanu idinkula wadaagi doonaa.